kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladda la xiriirta jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay wali wadanka Qatar oo uga qayb galay shirka horumarinta waa shirka qaramada midoobay ee horumarinta wadamada soo koray shirkaas madaxweynuhu kaliya kuma koobnayn ka qaybgalka shirkaasi sida caadada markay madaxdu wadamadaasi tagaan waxa ay sameeyaan kulan dooceedyo kala duwan oo madaxda kulankaasi ka soo qaybgalaysa hadii ahaan lahayn hay'adaha shirarkaasi abaabulaya ama marti galiyay iyo sidoo kale to wadamada ka soo qaybgalay madaxdooda intaba ay madaxdu la yeeshaan si danaha ka dhaxeeya wadamadaas ay uga wada hadlaan sidaas la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud kulan dacwadeed kala duwan ayay isaga iyo masuuliyiintii la socday oo wasaaradaha waxbarashada maaliyadda iyo sidoo kale xubnaha kalaba ay ka wadeen wadanka Qatar gaar ahaan magaalada Dooxa oo ay ku sugnayeen kulan dacwadeedaas uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyay waxa kamid ahaa kulan uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida aan halkan idinku soo gudbinay labo barnaamij oo horeeto oo aan sameynay waxaan idiin sheegnay marka koobaad iyada oo aysan jirin wax soo bixitaan ama macluumaad oo laga ogaa arintaasi in aan xogo hoose arintaasi ku helay halkan ayaan idinku soo gudbinay habeenimadii xalayta ahayd barnaamijkaasi maanta ayay si toos ah dawladda Soomaaliya marka u shaacisay kulankaasi inuu sax yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuudna ay kulan dooxa ku yeeshe waxyaabihii ay ka wada hadleen hore ayaan anagu barnaamijka hore ugu sheegnay laakiin waxa ugu muhiimsan ama qodobada ay ka wada hadleen kamid ahaa ee dadaalada ay dawladda federaalkii wado ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ajendayaasha iyo qorshayaasha dawladda iyo sidii arrimahaasi loo sii wadi lahaa guud ahaan adiga Xasan Sheekh Maxamuud dadaal ayaan wadnaa gadaashin wax badan ayaan qabanay hawlina halkaas ayay noo maraysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay Villa Soomaaliya baahisay sidoo kale ta wakaaladda wararka ay baahisay Soomaaliya iyo warbaahinada maxalliga intuba waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu mahadceliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa sidoo kale tana uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku amaanay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada la xiriira xoreynta dalka arimahaas inay ka wada hadleen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo dhaweeyay waxa kale oo jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wareysi siiyay telefishinka Al Jazeera wareysigaas xabaha ugu badan ee uu kaga hadlayay xaaladda dalka ayaa wax laga weydiinay madaxweynuhu arimo kala duwan ayuu sheegay intii wareysigaasi ku guda jiray bal aan marka horeeto dul maro inta aynaan Google dhigga u gelin sheekada wareysiga Al Jazeera ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi dheer siiyay telefishinka caalamiga ah ee dawladda Qatar ee Al Jazeera ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo gaar ahaan ammaanka guud ee waddanka iyo qorshaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wareysiga hoose cunayay 22:38 ayaa su'aalo badan lagu weydiiyay madaxweyne Xasan oo haatan ku sugan wadanka Qatar madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday wada hadalka kooxda Al-Shabaab waxa uuna sheegay ama cadeeyay in uu diyaar u yahay in uu Al-Shabaab la hadlo hase yeeshee madaxweyne Xasan ayaa shuruudo adag ku xiray wada hadalka Al-Shabaab kuwaasi oo uusan ku dhex sheegin wareysigiisaasi amaba uusan wareysiga ku cadeyn sidoo kale ta madaxweynaha ayaa sababta ku sheegay in ragga u dagaalama kooxda Al-Shabaab ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan haysanin wadamo kale oo ay aadaan balse dawladdiisa ay albaabada u furayso qaab kasta oo lagu soo celin karo dhalinyaradaas dadka Al-Shabaab u dagaalamaya waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed mana haystaan wadan kale oo ay ku noolaadaan marka dawladdu albaabada ayay u furaysaa ayuu wareysigan
كشاقي مدحوينها جمهورية فضرال كسوماليا حسن شيخ محمود دنكا كلاتو وحا وكا ورمي هاول قلضا كدنكا كوحضا الشباب إساقا وشاقي إن شباب آن لوغا أدكان كرين أود عيدن أوكليا سدا سدار تيدن أي دولدو قادتي استراتيجية دا كلادوان نويس لنا عصعودا كواسي أو كشاقي إن عيدن دينهان يدقالاهان أولجيدو عيدنكا إن عيدن إيو توس دقال للاقالو ديني ينفكر كلاقال دقالامو دقال أهانا سيدا اي دولو دلوان بشاعسي لولا دقال وحا كلاته وينتاسي كسي داري ان دولة ده او كاشان ايسا شعبك اي قولوا وين كغارتي دقال كميلتريغا اسلامار كان لول بدن لغا قبصدي كوح دال شباب دقال كسدح جيسوت كاه اي ميلتري دقال اي فكر وقرشه لغو قوليستي دقال كتوس كاه وحا لغو حريي لول باحاد وين وقاركيس شان ايه طبان سانا اي جوغين دين كماليه دا وحا لحري او لحيري لعقاها اي سيدا باد دا وغا قادن جرين شعب کا سوماليهد ايه فكر کا او اه ميد کا اوغو وين اي داد کا اي كود دوفسدين شعب کا سوماليهد بغول كيبا بغول واسوني واشافعيو علماء دا مسلمين تا وحا اي سوجي ديين ان للاقد دا غالمو او مركلاتو مركلا فيريو فكر كان اي تهي ان وحا اوغو مهمسان اي ميداستاي وهذا الكي مدحوين حسن شيخ محمد سوماليا ايا كو جرته مرحلة دقال او هرلي تاسي او اي كدشان اريمك لدوان او دينعا امنغ لحريرا وحانا كورداي ورهرادا كوحدا الشباب اي كجيستان او دنكا مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود ايا نشاقي ان اي كجو انتهي سيدي لوسو افجاري لها كوحدة الشباب او شاقين ديباتو ينكال دوان ودنك كو ايان سيدو كالتانا نلوشي ايه وديدين دادك شعبك ايه سومالياد سيدو كو شاقي ورئيسيه او سيي تليفيشنك الجزيرة اللقل ايهي او ودنك ايه قدر هدبا مدحويناها سوماليا حسن شيخ محمود ايه دمان كل مداسي ايه سفر كيسن وحاو غفا ايديستي اريمكال دوان او لحريرا دقالك كوحدة الشباب arimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale to in dawladdiisu ay diyaar u tahay sida uu sheegay shirkan jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa ee wadamada soo koraya ee wadanka qadar lagu qabtay sanadkan in ay diyaar yihiin taageeran ay wali uga baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka isaga oo sheegay in ay isaga iyo dawladdiisa ka go'an tahay sidii arimahaas dhamaantood wax looga qaban lahaa waxa uuna sheegay in markasta oo garab weyn ay helaan ay tahay markasta oo ay guuleysanayaan kana adkaanayaan kooxda al-shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee wadanka ka jira intaba